waxaynu ku bilaabi doonaa waxa weeyaan waa barnaamijkeennii taariikhda waa qaybtii afraad waxa weeyaan waa qodbigii sheekh madar ee hargeysa iyo lord dalamir waxaynu ka bilaabanaa buugga la yidhaahdo the white man's country lord dalamir and making of Kenya waxaynu ka bilaabanaa waa page 2 iyo chapterka koowaad buuggani wuxuu ka kooban yahay waa ilaa weeyaan waa 314 page waa volume 1ka ka taariikhda Hargeysa oo dhan iyo lord dalamir iyo xilligu yimid iyo sidii u yimid ayuu ka shaqeynayaa maxaynu ku bilaabanaa Dalamir arrived at Aden in October 1891. Lord Dalamir wuxuu ka soo degay oo u yimid Aden waxa weeyaan bishii October 1891 ayuu Aden yimid. Here he met his companions and the party crossed over to Seyla. halkaana wuxuu ka soo raacay koox kolkaa sportsmana oo cadaan ah oo doonayay inay Somaliland u ugaarsi tagaan. kolkaa waxaynu ni lord dalamir sida buuggan dadfalaag ku qoran da'diisu teenage inay yar buu ahaa. hooyadiina waxay ku soo balmisay Wallace Lacton oo kolkaa Seyla jooga oo ahaana the British administration kii maamulayay berbera Seyla Bulaxaar. Well, he met his companions and the party crossed over to Seyla on the Somali coast. There was no bear. wuxuu ka waramaya Seyla. There was no bear. may lahayn Seyla deked lagu soo xidho. waxay maraakiibtu istaagi jireen amba doonyaha waaweyn badweynta waayo Seyla waxay berbere kaga duwan tahay. berbere waa deep waa gunteeda ayaa dheer laakiin Seyla waxaa ku badan shucaab iyo dhagaxaan. kolkaa markab Francisco leeyahay ayaa 1885 xitaa weli imika raqdiisi way taallaa ayaa shucaabkaasi ku dhuftay. kolkaa dekada doonyo yaryar unbaa soo geli kara beerkan yare ay Ismaaniyiintu dhiseen laakiin badweynta ayay istaagayaan. kolkaa taasi wuxuu kolkaa ka waramayaa there was no beer or harbord and the police they had boat at Aden had to be pushed overboard and made to swim ashore. kolkaa fardo ay ka soo iibsadeen Aden markaa waxa inta bahalla yaryar boodhada lagu sameeyo ayay kolkaa ku dabaalanayeen badda inta laga soo dhaadhiciyo sidaasay ku tagayeen beriga farduhuna kolkaa qaybtan wuxuu kaga waramayaa sidii ay Seyla u soo degeen Seyla taariikhdeeda oo waa buuggan la yidhaahdo waxa la yidhahdo the white man's country lord dalamir and the making of Kenya. lord dalamir waa ninkan kolkan dambe intuu Hargeysa ka tago 1894 ayuu la kala anbabaxaya Hargeysa 400 oo nin iyo awrtoodii iyo kolkaasay u Kenya de waa kan kolka dambe degayo. Kenya asalkeegii hore in cadaanka magaalo sida South Africa oo kale cadaanka lagu soo ururiyo ayaa la doonaya ay white man's country ay noqoto laakiin de way ka dhidhiyeen oo kolkii dambe amuurtaasi way fashilantay. taasi waa taa kolkaa halkan kale wuxuu ku leeyahay waa isla page-ka 13 and Dalamir first trip to Somaliland was the only one for which he engaged what is known in East Africa as a white hunter.
وحويان وهالكي يقوه الرئيسي ku soo dhaadhacaa waxay ahayd Somaliland way berigan dambe uu gudbay Kenya Somaliland wuxuu u yimid as a white man as hunter ugaarsato inuu wax ugaarsado ayuu yimid kolka halkan ugaarsigii waxa weeyaan dhowr trip buu samaynayaa oo ka soo ugaarsanaya ugaadhi kolkii uu Hargeysa yimid ee ugu horeysay wuxuu oranayaa Walsh Laston haynu ku noqono waxaynu ku noqonaa page-kii page 11 ayaynu ku noqonanaa waxa la doonayay in beer Walsh Laston wuxuu doonayay inuu beer cutubka uu ka beero laga siiyo geed deeble kolka baashan la yiraahdo elo fero baashan dacartan iyo waxan iyo cutub iyo dacartan laga sameeyo shaambuuga oo kulay dacarteena weeyaan lagu maydho kolka inuu beertaasi geed deeble laga siiyo plantation weyn cutubka iyo wax laga beero dahabkana meel laga qodo oo la u dego Hargeysa ayuu kolka wuxuu oranayaa intan Seylac ka waramayaan iskaga boodo wuxuu oranayaa okay of a board made to Sima store Seylac was administrated by a British resident normally on the behalf of Khalif Ismail, who leased it from the Turkish Somaliland, had only been a British protectorate for years. The narrow strip of a coast which وبقن كلام ملاينيا هنو قدبو وكان كلام ملاينيا وكا أيو كجو رميا صوتا سيلع لورد دارامير loo keenay in geed deeble la dejiyo ala kulli xaal dabugu badan yahay kolka in geed deeblo kolka la dejiyo oo beer cutuba iyo dahabka meelo laga qodo ayaa buugan ku yaalo dahab ka qodo ayaanu rabnay buu yiri wax weeye waa Walsh Laston laakiin waxa dhacday buu diido mucajabin oo isagu wuxuu yimid inuu ugaarsado oo as hunter oo kale ayuu yimid kolka waxa Lord Dalamir Lord Dalamir wuxuu dhistay gurigan imika Sheekh Madar halkan gudbiga uu yahay ayuu dhistay kolkii guriga uu dhistay ayuu wax bilaabay wax la yiraahdo inuu hayrin gareeyo niman badan oo kolkaasi dal mariya dal yaqaana huntinga kolka waxa ku jira Xuseen Xasan oo ciida gale oo guuleed ah oo salaadiinta ah iyo ninka la yiraahdo Cabdillaahi Cashuur oo Cabdillaahi Cashuur wax weeyaan Lord Dalamir halka ankalka hawd ayay kolka ka ugaarsanayaan oo bogan wuxuu ku qoran yahay bogiisa labaatanaad buu ku qoran yahay kolka uu ugaarsi tagay waxa kolkii ugu horeysay waxay dileen 10 libaax 10 lions ayay dileen kolka isagoo ugaarsigii ku jira waa hawdka waxa weeye waliba waa dhulkan ogaadeenaya kolka la yiraahdo ayaa waxa qabansanaya kolka bahal libaax ayaa qabanaya Lord Dalamir kolka lugtaasi ankalkaas oo dhan ku dhagay Cabdillaahi Cashuur intuu libaaxii qoriga dabadiisa ku dhuftay ayuu gacmihiisa ula tagay sidaasi oo kala dhuftay baashan waxan bulbushiisii ayuu qabsaday kolkaas isku rogay intuu sii daayay Lord Dalamir buu Xuseen Xasan
isku rogay wuxuu ku leeyahay xuseen xuseen xasan ma cabdilaahi cashuur cabdilaahi cashuur wuxuu rabay inuu libaaxa xitaa carabkiisa uu soo jiido kolkaa wuu dhaawacay buu yidhi xilligii uu sii daayey ee isku rogay xuseen cabdilaahi cashuur ayuu cabeeyey buu yidhi qorigii lord dalamiir libaaxii baa la toogtay kolkaa lord dalamiir kolkaa libaaxa badanaa halkuu kaa cuno bakteriyuu leeyahay haddii aad dhaqaaqdid jirkaagu wuu sumoobayaa kolkaa wuu qurmayaa kolkaa waxaa la yidhi halkan ka kicin bay inamadii iyo dadkii la socday yidhi kolkaa waab yar bay u dhiseen kolkaa go-yaashoodii bay uga dhigeen kolkaa ruuf oo kale hayndaab cadceedda iyo waxaan kolkaa cisho kastaba way daloolin jireen oo midi bay ku daloolin jireen bartan uu ku cunay way bararasay kolkaa dhicaanka ayay ka sii daynayeen sidii bay berbera ku geeyeen berbere kolkaa doctor hindiya sanadku waxa weeyaan waa 1893 xilligaa uu libaax cunaya kolkaa berbera ayaa la geeyey berbera ayaa lagu daweeyey doctor hindiya jooga cashuurna waxaa laga daweeyey isagana nabaradii ka soo gaadhay waxaa lagu leeyahay lord dalamiir waxa berigii dambe uu soomaalida u ixtiraami jiray nacam siday usoo badbaadiyeen raggaasi dee cabdilaahi cashuurna libaaxii dee uuga riday dee usoo dhaqaaleeyeen ilaa geedi dheer intaasi tunkay kusoo sideen ay gaadhsiinayeen cadan waxaan ujeedaa berbera waayo ma dhaqaaqi karayo dee lugta kolba ay iska nansinayeen kolkaas sofi spot ayuu hayn jiray ayuu yidhi runtii cabdilaahi cashuur halkaasi ayaa lagu daweeyey kolkaa wuxuu ka sheekaynayaa xasan xuseen ayuu buuggani ka sheekaynayaa kolkaa lord dalamiir wuxuu yidhi kolkii aan cadan ku noqday ee aan daawacaygii kasoo bogsaday ayuu haddana 94 biisa soo rogayaa kolkaa lord dalamiir xilligan wuu laangadheeyaa iyo lug buu ka laangadheeyaa kolkaa waxaan xuseen xasan oo dee headman uu ahaa ciddan shaqaalihiisa madax u ahaa isagii cashuurna waa ciidagala un sidaan filayo inuu yahay ciidagale ayaan filaya ayaa xasan xuseen baan kolkaa fararkiiso beri xitaa lord dalamiir la socday oo hanti ay samaynayeen baa libaax baa isku soo rogo nacam faraskaasaa la baxsaday ayuu yidhi faras la oran jiray kolkaa maan galool kolkaa xuseen xasan baan kolkii aan soo noqday baan ku yidhi faraskii weli faraskaagii ka warrano ma nool yahay kuwaasii faraskayga waa faras qabiilooyinka oo dhan ay ku taami jireen baa la yidhi inay faraskaa helaan xuseen xasan waa faras dagaalyahan ah waa faras la yaqaanay markuu dagaalamayo xeelada la yaqaanay nacam xitaa uu la hadli jiro to communicate nacam dee dagaalada sida lagu gelayo sida orodka sida cajaayib kolkaa qabiiladoo dhan baa waxay ku faani jireen inay mar helaan faraskaasi xuseen xasan kolkaa xuseen xasan wuxuu iga warramay buu yidhi qiso wuxuu iga sheekeeyey buu yidhi xuseen xasan isaga iyo rag kolkaa tolkiyo ciidagala ah ayaa duulimaa tegay waxay kolkaa geel ka soo dhacayeen ay ka soo dhaceen buu yidhi ogaadeen geel badan bay soo kaxaysteen way kala qaybsadeen kolkaa geelii isaga waxaa ku soo hagaagay kolkaa 100 halaad kolku fariskiisii dee 100kii halaad uu soo waday ay soo socdaan ayaa meel biyaba ay waayeen buu yidhi uu faraska ka waraabiyo dabadeeto
faraskiina dee kolkii dambe waa maangalool de faraska qura ku dhaartana buu ahaa kolkaa faraskoo dhinta iyo in ayuu aad farasku hadduu ka dhintana aad iyo aad nacam waxa weeyaan wax weyn ayay isaga ku ahayd kolkaa wuxuu kaxeeyey buu yidhi dhowr halaad buu kaxeeyey faraskii kolkuu u kici waayey ee uu dhulka jiifsaday ee uu dhaqaaqi waayey kolkaa dhowr halaad buu ceelkii ka soo waraabiyey buu yidhi kolkuu soo waraabiyey ilaa 20 halaad ayuu u gowracay buu yidhi 20 uusmiirad kolkaa waas kolkuu cabbay biyihii u cabbay waa 20 halaad ayuu sare kacay kolkaa wuxuu ka sheekaynayaa Lord Dalamir haddii 100 halaadba isagaa ka qiimo badan oo waan u gowrici lahaa buu yidhi kolkaa taasuu ka warramaya kolkaa taariikhdu waa muhiim run ahaantii taariikhduna waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo malal awaal iyo wax la iska sheegay iyo waxa weeyaan qiimo ma laha taariikhdu waxa weeye taariikhdeenu qoraallo ayay leedahay midoo kale bugaagtii ugu horreeyey dhulkeena laga qoro waxa ugu horreeyey bugaagta buuggan la yidhaahdo isaga Brablus oo qoray nin Egyptian Greek oo kolkaas soo maraya ilaa Meru buu ka soo baxaya iyo halkaa Suudaan kolkaa halkan buu soo maraya ilaa Andalus oo markaa ku sheegaya Eritrea Nabata bahashii boqortooyadii Dami amba Damut ayuu soo maraya Zeylac buu halkaa ka soo galaya Avalatiska uu ka sheegaya kolkaa Berbera oo uu ku sheegayo Malo ayuu halkaa ka maraya Manduusa oo Mayd ayuu kolkaa halkaa ilaa Musalemiya buugaasi oo juqraafiga iyo locationka iyo in badan laga shaqeynaya waa 199 BC sanadku markuu ahaa waxa weeyaan waa nabi ciise ka hor 190 waa ahligii nabi muuse waa ahligii the Ramses the second kana lagu qaraqay badda weeyaan buuga kale waa buuga la futuuxal sabaan Suhaybuddin uu qoray oo ka sheekaynaya halgankii iyo Imaam Axmed Guray ayuu ka sheekaynaya kaasina dee wuxuu sheegayaa waqtiga taariikh badan oo xooga intan kale archiveska gashay waxa weeyaan waa boqortooyadii Cismaaniyiintu markii ay yimaadeen Berbera iyo Bullaxaar waayo Saylac iyadu beri hore ayay ka mid ahayd oo aynu hore uga sheekaynay intan kalena waxa weeyaa waa Mary Ann bay ka bilaabmaysaa waqtigii ay Habrawal weerartay markabka Mary Ann ilaa inta kolkaa everything waa archives yaal iminka Somaliland oo kale waxaan ka hayaa ilaa 150 buug waan ka hayaa taariikhaha hore oo ka sheekaynaya kolkaa halkaas aynu ku joojinaynaa run ahaantii iyo waqti kale